kamid ah ciidanka booliska oo ku soo dhameeyay tababarada ciidanka ee xorgob ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Buuhol ee xarunta gobolka Cayn. Ciidankan ayaa waxa horkacay wasiir dawladda wasaaradda qorsheynta ee Puntland iyo xilimaana kamid ah dawladda Puntland. Ciidamadan ayaa waxa soo dhaweeyay gudoomiyaha magaalada Maayirka, Xuqaal, Culumo iyo dhamaan bulshada qaybaha kala duwan. Ugu horreen halkaa waxa ka hadlay Maayirka magaalada Shawir Cabdullaahi Maxamed, gudoomiyaha taliyaasha ciidamada iyo qaar kamid ah odayaasha. Ugu dambeynta waxa hadalka soo xiray wasiir dawladda wasaaradda qorsheynta iyo xilimaanada dawladda Puntland. Booliiska gobolka Cayn oo soo dhameystay tababar waxaan u leenahay ku soo dhawaada in badan bay odayaasha iyo gobolka iyo degmadu bay isugayeen. Waxaan uga mahadcelinayaa cid kasta. Waxay dhiirigelin u tahay ciidanka cusub ee fireeska ah ee muddada 5 bilood ama 4 bilood ee siyaasadda tababar ku maqnaa ee u soo tababaranaya sida ay dadkooda iyo dalkooda wax ugu qabtaan. Ee juhdiga iyo dadaalka iyo tababarka adag ugu galay bay dhiirigelin u tahay in maanta sidan loo sharfo oo sidan loo soo dhaweeyo. Runtii ciidankan halkan maraya ee aan hogaaminayo waxay diyaar u yihiin oo u dhaarsan yihiin inay dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan. Waa lagu soo dhaariyey. Waxaa lagu dhaariyey inay amniga iyo mukhaadaraadka iyo wax allaala wixii mudarro ku ah ummadda bulshadooda gobolkooda ay wax ka qabtaan. Diyaarna way u yihiin midda. Waxaan kale oo soo dhaweynaynaa ciidanka tababarka loo soo xiray gobolka Cayn, daraawiishta booliska Puntland waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada baan ballaaran waxaan leenahay soo dhawaada xuqaasha gobolka Cayn, weliba xuqaasha rasmiga ahayd ee mandateka gobolka haysay waxay soo dhaweynayaan dowladda Puntland waqtigeeda iyo xildhibaanada ah iyo taliyaasha ciidanka booliska ah si ay ula shaqeeyaan. Xuqaashan waxaan leenahay mandateka waan ka sugannaa meeshuna maamulka male, booliskana male, dowladda Puntland ma ka talisa. Eliyo soo dhaweynta ballaaran ee qaybaha bulshada ee gobolkayagu ku soo dhaweeyeen dufcad ka mid ah ciidamada booliska ee gobolka Cayn. Maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bisha 11-aad, Ilaahay mahadii waxaa noo suura gashay inay fusho oo amarka Ilaahay ku fusho mid ka mid ah tiirarka siyaasadda ee xukuumadda dowladda Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Tiirkaas oo ah dib u habaynta ciidanka ama reformka waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, iyadoo aan kulligeen markhaati ka wada nahay in halkaa horteenna ay taagan yihiin ciidan boolis ah u dhashay gobolka laga qaaday oo mas-uuliyiintii halkan ka qaaday aanu ka mid ahayn oo ku xareeyay xerada tobobarka xorgoble 16-kii bisha 7-aad. Muddo 4 bilood iyo 10 maalmood ah ayay ciidankaasi ku soo dhammaysteen tareerinkaas. Waxaa loo dhammaystiray qaybihii kala duwanaa ee aqoonta boolis sida dabagalka, baadhista dambiyada, laamaha cashuuraha, taraafikada iyo hogaaminta intaba. Maanta ciidankaasi wuxuu u baahan yahay inaad garab istaagtaan. Wuxuu u baahan yahay in hadduu soo qabto nin cadow ah ama nin dambiilaha inaydan qabiil ugu eegin. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ugu badan caqabadaha hor imaanaya waxa weeyaan wiil yar haddii maanta la soo xiro qabiil baasa ka daba imaanaya. Waxa weeyaan arrintaas inaynu iska wacyigelino oo aynu u aragno ciidankaasi ciidankeenni oo keliya ku soo koobo. Ta koowaad waxa weeye inaan idhaahdo ciidanka maanta soo dhammaystay hawshii tababarka ee maanta u yimi inay wax u qabtaan ama u adoogaan ama shaqadii laga rabay ay u qabtaan dadkoodii gobolka Cayn. Ciidanka waxaan leeyahay kula dardaarmayaa marka ugu horreysa idinku inaad mid noqotaan. Anigu ku hadlaya magaca wasiir dowladda, gaar ahaan magacda madaxweynaha Saciid Deni aan madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, waxaan aad iyo aad ku mahadcelinaa soo dhaweynta fiican oo noo samayseen, sida ciidamada soo dhaweyseen. Anigu waxa waaye hadal badan aan dhahayo ma jiro. Wixii dhihilaa waa la yidhi in dadka loo shaqeeyo waa muhiim, caaqilinta way joogaan, ciidamada way joogaan. Waxaa muhiima oo laga maarmaan shay aan u guulaysano waa inaan gacan siinaa ciidamadaaneyto. Najo Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga CBA, magaalada Buuhol. Hadal.
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.